kani waa howlgalka dhana al-shabaab waxaana horkacay gudoomiyaha deegaanka awdiinle ee gobolka bay ibraahin maxamed nuur kalaay waxaana howlgalkaani guud ahaan ba lagu xaqiijinayay amniga guud ee tuulooyinka hoos yimaada deegaanka awdiinle ee gobolka bay gudoomiyaha deegaanka awdiinle ibraahin maxamed nuur kalaay ayaa markii uu howlgalka soo cilaaday kadib waxa uu tv-ga caalamiga star tv ugu warbixiyay waxyaabaha xilligan ku soo aadiyay howlgalka kanaanka ah ee al-shabaab howlgalkan adarkaas howlgal qorsheysan ahay maadaama nimanka odowga ee mayl raibs markii koowaadna ma markii labaadna ma weli aadaysadeena maalan oo mayl raibs maalan farxadeedeeta mutu muslimiinta mayl raibs farxad iyo iid qaban iyo mayl raibs yoona way inka bedelayana maalan dhibaata iyo maalan murugo leh oo arday taasi waljaar intay ka dhigan fadaan ilaahay diidi weliba mayl raibs sababna ciidamad soomajeestayaasha oo mayl raibs ku howlgalahayan degamadan koonfur galbeed wali in iska jaran ciidamada booliiska iyo mayl raibs hang mayl raibs dowlad goboleedka koonfur galbeed mayl raibs iyo ciidamada oo nabad sugida iyo ciidamada military anta mana ciidamada xoogga dalka sayo oo walba shal dhimanayn iyo waliba ka hagi yahay howlgalkan odowga nafla ariga ayni mana arday uu ka hagaajin oo mayse arday irab tirniya mana arday ruul diyaarangan deegaanka awdiin lahatu wali in jar 10 kilometer amal yani jar howlgalkana mayl raibs 10 kilometer ray mahayn meelo badan ya mayl raibs hamarni meelo un hamarni kale waliba arday ya ilaa 20 kilometer amal ya hamarni oo arday deegaanka awdiin deegaanka ayaa waxa ka taagan dhibaatooyin dhanka biyaha iyo sidoo kale raashin yari maadaama bisha barakeysanayd ee ramadaan ay foodan ugu soo hayso isla markaana deegaanku uu yahay deegaan dadyow aad u fara badan ku nool dadyowga ku dhaqan deegaanka awdiin la iyo tuulooyinka hoos yimaada noloshooda 90% ay ku tirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha beerihii muddo wax dalaqa lagama goosan iyadoo xoolihiina ay la tageen abaarihii ku soo noqnoqday deegaanada koonfur galbeed soomaaliya xasan cali daawud xasan sheelare tv-ga caalamiga star tv deegaanka awdiinle gobolka bay